calan sida media ugu ima warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka subaxnimada calan sida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar goobalka furuda wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimo 4 qodob xasaasi ah ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah beesha caalamka oo dhigta dhiga u dartay madaxweyne farmaajo isla markaasna aanan xoogan u soo jeedisay sheegtayna in hadii arintani doorashada la xalin wixii dhacay madaxweyne farmaajo uu masuulka ayaa isla markaasna kulan degdeg ah ka dalbaday mahdi guuleed khadar oo ah mashiinka madaxweyne farmaajo ra'iisul wasaare ku xigeenka Soomaaliya mahdi maxamed guuleed khadar ayaa magaalada muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kula kulmay wakiilka qaramada midoobay arrimaha Soomaaliya ambassador James Iswam kulanka ayaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka oo xilligani xiisad hor leh ka abuuray dalka iyo arrimo kale oo la xiriira kaalmada qaramada midoobay isla markaasina qaramada midoobay ayaa arintani ka walaacsan labada mas'uul ayaa si gaar ah diirada u saaray muranka doorashooyinka iyo sidii loo gaari lahaa xal kama dambeys ah oo ay ku qanacsan yihiin dhammaan saamilayda siyaasadda James Iswan ayaa saacadihii u dambeeyay magaalada Muqdisho ka waday kulamo gooni gooni ah kuwaasi oo uu la qaadanayay saamilayda siyaasadda dalka waxa uu mas'uuliyiintaasi kala hadlay James sidii xal looga gaari lahaa khilaafka doorashada iyadoo ugu dambeyntii madaxweynaha Galmudug Axmed Kaari oo qorqor uu shalay la kulmay sidoo kale waxa uu horey kulan ula qaatay ra'iisul wasaaraha dalka dhammaantood waxa uu cadaadis ku saaray in xalka madambeys ah laga gaaro muranka doorashooyinka doorashada soo socota ee 2022 ayaa waxa hareeyay muran badan ayada oo ilaa ay hadda aysan muuqan u diyaar garow dhab ahay xilli muddo kooban ay ka harsan tahay doorashada si kastaba ha ahaatee beesha caalamka ayaa si weyn ugu walaacsan isla markaasina qaramada midoobay madaxweyne farmaajo iyo mahdi guuleed iyo ra'iisul wasaare roble ayay cadaadis xoogan ku haysaa isla markaasina waxa ay leeyihiin xal idinka ayaa keeni karo waa guddiga oo keliya isla markaasina la fadhiista musharaxiinta mucaaradka oo guddigaasi guddi kale oo dadka dhexdhexaadin kara keena si kastaba ha ahaatee beesha caalamka ayaa iminka ka walaacsan xaaladda dalka uu gelinayo madaxweyne farmaajo dhinaca kale xog xasaasi ah lafta gareen oo bilaabay doorashada kadib markii la siiyay laba xil uu madaxweyne farmaajo uu magacaabay rag asiga saaxiibadiis ahay guddiga doorashooyinka ee lagu muransan yahay ayaa bilaabay hirgelinta jadwalka doorashada ee dhowaan qarka u saarnaa fashilka kadib markii ay maanta xubno guddigaasi ka mid ahay gaarin magaalada Baydhabo 12 xubnood oo ka mid ahay guddiga doorashooyinka ee lagu muransan yahay ayaa gaaray maamulkaasi Koonfur Galbeed iyada oo la dejiyay xarunta madaxtooyada maamulkaasi sida ay xogta ku helaysay calansida media xubnaha guddigaasi ayaa Baydhabo u tagay sidii ay uga qaban lahaayeen maamulkaas doorashada aqalka sare taasi oo ka dhigaysa maamulkii ugu horeeyay ee lagu qabto doorashada lagu muransan yahay waxaa wali oo khilaaf xoogan ka taagan yahay arrimaha doorashooyinka dalka gaar ahaan hirgelinta heshiiskii doorashada ee 17 September ee sanadkii hore lagu gaaray magaalada Muqdisho arintan ayaa daba socotay heshiis hoose oo ay madaxda dowladda federaalka la galeen madaxweynaha Koonfur Galbeed sida ay ilo xog ogaal ahay u sheegeen warbaahinta qaar lafta gareen ayaa qabashada doorashada aqalka sare oo bilow noqonaysa hirgelinta doorashada ay dood ka taagan tahay oo ku bedeshay laba xil oo muhiim ah waxa uu dhawaan madaxda dowladda federaalka u gudbiyay laba xubnood oo uu watay kuwaasi oo loo kala magacaabay xilalka xogayaha joogtada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Dr. Maxamed Ibrahim Nuur iyo gudoomiyaha maxkamadda sare ciidamada qalabka sida Maxamuud Axmed Xasan Dalab xiisadda cakran ee ka dhalatay hannaanka doorashada dalka ayay arintani uga sii dari kartaa maadaama ay hore uga digeen musharaxiinta mucaaradka qabashada doorashada aan loo dhammayn isla markaasina maamul goboleedkii bilaabaa uu yahay maamulka goboleedkii ay la dagaali doonaan musharaxiinta mucaaradka dhinaca kale musharax daahir geele oo muqdisho dib ugu soo laabtay musharax madaxweyne soomaaliya daahir maxamuud geele ayaa dib ugu soo laabtay muqdisho kadib markii uu maalmihii lasoo dhaafay oo ku sugnaa garoway oo uga qaybgalaya shirkii halkaasi kusoo dhammaaday intii uu ku sugnaa garo waxa uu ka qaybgalayay shirar kala duwan isagoo sidoo kale la kulmay qaybaha kala duwan ee bulshada qoraal uu soo saaray markii uu kasoo laabtay garoway ayaa waxa uu u mahadceliyay dhammaan reer Puntland 10 maalin oo aan joogay magaalada garoway kadib muqdisho ayaan kusoo laabtay ayuu yiri wuxuu noo ahaa safar aan wax badan ka faa'idnay waxaan kulamo gooni gooni ahay la qaadanay madaxda iyo shacabka Puntland sida madaxweynaha Saciid Cabdullaahi Dani madaxweynuhu ku xigeenka gudoomiyaha baarlamaanka wasiiro xildhibaano odayaalo dhaqanka bulshada rayidka ay haweenka dhalinyarada iyo in ka badan 200 oo qofood oo aan gooni gooni u gaari waynay oo habeenkii lasoo dhaafay ahaa kulan su'aalo weydiin ah yeelanay ayaga oo i weydiiyey su'aal kasta oo ku soo dhacday anay aan uga jawaabay si waafi ah ayuu yiri ugu dambeyntii wuxuu u mahadceliyay reer Puntland iyo madaxdooda isla markaasina waxa uu sheegay nabad inay ku waaraan maadaama halkaasi nabad ee ka jirtay isla markaasina waxa uu sheegay waa dad dowladnimada jecel ayuu yiri Mr. Geele fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah ra'iisul wasaare roble oo la kulmaya musharaxiinta mucaaradka isla markaasina tuugtamaya inuu la heshiiyo
سيكستبا ها اهاتي مشرح اوغو الرأي اوغو لكل مايو ايال لأوغادي ريز الوزارة حكومة فدرالك صوماليا مدن محمد حسين روبلي او حل الرادين ايا مرنك كتاقن دورو شوين كدالك ايا باللابي كولا ما حل رادين اي اوغو لقادن ايا مشرحين تمعارد كاسيدا وين اوغو سوهر جيودا اسلام مركاسين ميزان كعلوس له روبلا ايا لغو دا انو كولنقار اي لا ييشو سياسي عانك اي عبد الرحمن عبد الشكور ورسما او كاميد اي ميدوغا مشرحين تمعارد كاسيدا وين اوغو سوهر جيودا هنانك اي دولة فدرالك كو وجهيس دورو شوينك سيسي شكور ايا اهنين كبراها برشادة كسو جيدية دولة فدرالك صوماليا اسلام مركاسين ايش شكو هاي نكاسي ايو كبلاوية وكولن كيساسة اهاتي وحا وصيدو كلا دالبالي انو قبي اهان با لكل مو اسيغو توك تمايا سيدا اي حقيجيان الو كودو حفيز كريز الوزارة وحا وكولن كإنتي سبادن ديرد لغو ساريا تبشد اي قبان بهدا مشرحين تمعارد كدالك او ميزان عروس له سيدا يوغاتي على سيدا ميديا وحا كولان كدال بدي رئيس الوزارة محمد حسين روبل او دون يا انو حل ميديسان لغا غارو دوروشو ان كدالك لابكوني كو لواتان كيس لماركاسين امين كا او قان عيو مدح دي هورا ادالك دولة دا فدرال كصوماليا ايا مالمه او دن بيا عداد اسكالا كل ميسي بيش عالم كا او دال بدي ان هشيس لب اهي لغا غارو دوروشو ان كيس لماركاسين في الصومالي الباب دايسان سوحيرين دورش اسكا قبسانين سيكستاو مشرحين تمعارد كو حد انتو دو بدن كسيقي garow ayaa si weyn uga soo horjeedo gudiga doorashooyinka dalka ee lagu dhawaaqay isla markaasina uu doonayo madaxweyne farmaajo inuu ku boobo dhinaca kale gudoomiye caana booro oo xilka u kala wareejiyay taliyayaal la isku bedelay gudoomiye ku xigeenka koobaad ee maamulka gobolka banaadir ahna ku xigeenka maamulka iyo maaliyadda mudane abdiqaadir maxamed maxamuud caana booro ayaa maanta xilka u kala wareejiyay hoggaanka cusub ee taliska ciidamada ilaalinta deegaanka dawladda hoose ee xamar madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo ayaa dhawaan xilka ka qaaday taliyihii hore ee ciidanka ilaalinta deegaanka xamar isagoona magacaabay taliye cusub abdiqaadir caana boora ayaa xil wareejinta kadib sheegay in taliyihii hore ee ciidanka ilaalinta deegaanka xamar shaqo badan soo qabtay waxa uuna taliyaha cusub kula dardaarmay in halkiisa ka sii wado shaqadii ciidanka qaranka مناسبة دحل وريجين تتليا شوحا قبجوكا ها تليا هلانتا إلالين تعنشورها بريغا جنرال بريسي قدوم يكو حيجينكا أرمها بلشادة قبل كبنادر حق هياها قود إمامو الكقبل كبنادر يكو قدوم يالدقمو لنا عكال قدوميه عصبايا محكمة دا سراء ودقا سراكيشا سلدقيا دا بوليسكا قدوميها محكمة دا سراء عيدا كقلبك سيدا محمود محمد حسن دلب ومان تحيلك لوريغا أسنا أيا دقنين أدك ودري سراكيشا عيدا كدولة دا صومالي إكوهو القلا سلدقيا دا waxa uu sheegay in taliyada saldhigida looga baahan yahay hubin iyo sugid dadka ay soo qabtaan ka hor inta aysan u soo gudbin maxkamadda ciidamada qalabka sida waxa uu tilmaamay in sidoo kale looga baahan yahay in ay hubiyaan oo eegaan galka iyo marqaatiyada dadka la soo qabto si waafaqsan sharciga dalka u yaala gudoomiyaha ayaa tilmaamay in uu ka shaqayn doono sidii loo heli lahaa adeeg cadaaladeed oo tayaysan ayna ku qanacsan yihiin dhammaan bulshada soomaaliyeed ee ciidanka qalabka sida siduu hadalka u dhigay dhawaan ayay ahayd markii xilka loo magacaabay kadib markii xilkii laga qaaday gudoomiyey maxkamadda ciidamada qalabka sida liibaan cali yarow oo in muddo ahi xilkaasi hayay dhinaca kale dowladda federaalka soomaaliya oo dhaqdhaqaaq culus ka bilowday gobolka gedo taliyaha ciidamada lugta ee xoogga dalka soomaaliya jeneraal maxamed tahaliil biixi oo socdaalku mariya gobolka gedo ayaa kulamo la yeeshay saraakiisha ciidamada dowladda iyo shacabka degmada doolow jeneraal biixi ayaa kala hadlay saraakiisha ciidamada militariga soomaaliya sidii ay u xoojin lahaayeen dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah ururka al-shabaab ee ka socda halkaasi sidoo kale wuxuu ujeedka socdaalkiisa ku sheegay dardargelinta howlgallada iyo dhaqdhaqaaqa ka dhanka ahi dagaalyahanada al-shabaab ee ku sugan gobolkaasi ujeedka aan u bilaabay socdaalka gedo la kulanka saraakiisha askarta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada waa ka shaqaynta xasiloonida dardargelinta dagaalka ka dhanka ahi cadowga qiimaynta howlgalladii ciidamada iyo ka xoraynta nabadiidka ahi ee kala qobqobay 8 degmo iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin shacabka ayuu yiri sidoo kale wuxuu baaq u diray shacabka gobolka gedo isagoo ka dalbaday inay la shaqeeyaan ciidamada xoogga dalka ee ku sugan degmooyinka gobolkaasi waxaanu rajaynaynaa shacabka inuu gacan nagu siin doono sidii loogu dulqaadi lahaa cadowgaasi ayuu sii raaciyay taliyaha ciidamada lugta xoogga dalka soomaaliyeed calan sida media ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay mahadsanid